wakti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii uugu dambeeyey xaalada wadanka waqtiyadana oo kale bogeena youtubkaaad ka daawataan inugu soo biir fadlan adiga oo sbskribeta daawada inoo saaraya gambaleelkana furanayo barnaamijkeena daawada warar aada u kulul ayaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan fadlan asxaabteena qayb kanoqo waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena muuse biixi cabdi iscasilaadiisa iyo cadaadiska xooggan ee iminka ku bilowday in la saaro kadibna wararka kale ee laascaanood ee caawa ayaan daawad isla eegi doonaaye fadlan en inagu soo biir oo subskribeta aan hanaga ilaabin aan ku bilaabo warbixinteenna daawadayaal sidaan idiinsoo sheegaybaa mucaaradka somalilan gaar ahaan xubnaha ka tirsan labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani iyo qeybo ka tirsan ismada dhaqanka ee somalilan ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha somalilan muuse beexi cabdi sida ayna xogo rasmi ah oo naga soo gaaraya hargeyse ku helnay inuu xilka isaga dego kadib markii gadood shacab uu kala kulmay deegaanada somalilan iyada oo qeybo ka mid a gobollada sool sanaagiyo cayn ay ka curteen dibadbaxyo ay dadweynuhu kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne biixi deegaanada qaarna ee xaaladu faraha ka baxday oo ay isu badeshay dagaal foolka fool ah oo dadka deegaanka iyo ciidanka somalilan u dhexeeya sida magaalada laascaanood xubnaha ku cadaadinaya inuu iscasilo madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer faysal cali waraabe oo aaminsan in uu muuse biixi cabdi oo kal hore uu dhammaaday mudaxileedkiisii sharciga aha ee shanta sano ahaa ee uu somalilan hogaaminayey balse hadda xafiiska ku jooga muddo kororsi ay u sameeyeen golaha guurtida in uu si toosa ugu guuldaraystay isku haynta dadka reer somalilan haddii uu xafiiska sii jooganaya xaaladu kasii dari karto faysal cali waraabe oo hore u sheegay in muuse biixi cabdi gacantiisa ay ku burburi doonta somalilan ayaa wuxuu sheegay in mar kale si loo badbaadiyo somalilan loona dabaqabto inta hartay in lagama maarmaan ay tahay in muuse biixi cabdi uu is-casilo oo talada dib loogu soo celiyo odayaasha dhaqanka somalilan in dheergaradka siyaasiyiinta iyo dadka masiirka somalilan uu ka go-o ee u damqanaya badbaadada somalilan faysal cali waraabe ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in tala xumada madaxweyne muuse biixi cabdi ay somalilan u burburi doonto dhacdooyinka la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay ee somalilan ka curtay waxa ay muujinayeen in dhammaan dadka ka gadooday xukuumadda somalilan ee uu horkacayo madaxweyne muuse biixi cabdi ay lasoo baxeen calanka bulooga ee somaaliya iyaga oo ku xumeynaya xukuumadda madaxweyne biixi kacdoonka ayaa kala gaaray gobolka sool waxa uuna horraantiisii ka curtay magaalo madaxda gobolka ee laascaano oo hadda dagaal qaraar uu ka holcayo kadib markii xukuumadda somalilan ay si bareer ah gudaha laascaanood ugu laysay si dad rayid ah iyadooo uu xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya dadka deegaanka oo hubkooda qaatay iyo xukuumadda madaxweyne biixi waxay kaloo xaalada kasii dartay markii degmada ceel afweyn ee gobolka sanaagga dadweyne ka caraysan diliil ay halkaas ka geysteen ciidanka somalilan ay lasoo baxeen calinka buluugga ee soomaaliya rmdhardhaqaag <muchas> ka dhana xukuumadda madaxweyne biixi ayaa laga dareemayaa waxaana horay ay dadka ku nool isaga dulqaadeen xukuumadda madaxweyne biixi degmooyinka taleex bughoodle deegaanka tukarraq iyo dhul kale oo ballaaran oo ay horay xukuumadda somalilan u joogtay sida badhan iyo goobo kale oo ka mid ah gobolada sool sanaageacayn cadaadiska ballaaran e ay wadaan isimada dhaqanka somalilan iyo xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee uu hogaaminayo faysal cali waraabe ayay sheegeen inay u arkaan badbaadada iyo xalka somalilan in uu xafiiska ka tago madaxweyne muuse biixi cabdi si deg deg ahna ay isimada dhaqanka somalilan talada ula wareegaan una badbaadiyaan somalilan oo ay sheegeen inay kusii dhacayso haadaan ay khatar tahay inaanay kasoo laaban horay gudaha somalilan inta aanay curan xiisada laascaanood waxa ay xukuumadda madaxweyne biixi si toos ah ugu duushay dhinacyada mucaaradka oo dibadbaxya sameynayay waxaana la xasuustaa xasuuq ay ciidanka somalilan ee ka amarqaata madaxweyne biixi ka geysteen hargeysa iyo burco halkaas oo lagu laayay dad shacab ah oo dibadbax dhigaya oo taageersanaa labadi xisbi mucaarad ee wadin iyo ucid waxayse xaaladu faraha ka baxday markii ay xukuumadda somalilan ay ula tagtay rasaas noolnool dadweynaha magaalada laascaanood oo ka careysnaa dilal qarson oo lagu hayay haldoorkooda waxayse dadweynuhu baraarugeen oo ay indhaha kala qaadeen markii ay arkeen ciidanka somalilan oo harcad gumaadaya dadka rayidka ah taasi oo ay sheegeen inaanay u dulqaadan karin waxayna ugu dambeyn arintaas dhashay shir ay isimada dhaqanka gobolada sool sanaagiecayn laisku yiraahda es c isugu yimaadeen laascaanood oo ay go-aan adag oo ay somalilan dhulkooda uga baxda ah ka soo saareen dagaalka ka socda laascaano ayay dhanka kale fashil xoogan kala kulantay xukuumadda somalilan waana mid ka mid ah sababaha keenaya cadaadiska mucaaradka iyo ismada dhaqanka somalilan ee ku aadan in muuse biixi uu xilka ka dego kacdoonka lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne biixi ee sii baahaya ayay dadku sheegeen inay sabab u tahay in xukuumaddu aanay aqoon xal aan xabad ahayn sida ay dhinacyada mucaaradka ku eedeynayaan taasi oo somalilan sii kala geenaysaa khatarna u gelinaysa burburka jiritaanka dawladnimada somalilan ee mudada soddonka sano ka badan ay dadka reer somalilan ku caanamaalayeen nabadgelyada kala dambeynta doorashooyinka xasiloon iyo in ay arintooda si hoose so u dhammaystaan balse laga soo bilaabo markii uu madaxweyne biixi xilka la wareegay somalilan waxa se, loguhye, dupan, ay marti gelinaysay xarig joogto ah oo lagu hayay dadka xukuumadda ka aragtida duwan weero lagu qaaday dhinacyo ay siyaasad ahaan isku hayaan madaxweyne biixi iyo dad shacab ah oo la rasaasiyey dhammaan tallaabooyinkaas waxay dhaleen cawaaqib xumo hadda laga dareemayo natiijadeeda somalilan gaar ahaan magaalo madaxda gobolka sool ee laascaanood halkaas ou ka horcayo dagaal qaraaro u dhexeeya dadka deegaanka ee ciidanka somalilan wuxuusabiixi ku adkeysanayaa in xaalad kasta oo jiritaanka somalilan khatar gelinaysa awood lagu soo afjari doono oo ay dhammaan doonaan colaadaha iyo rabshadaha taagan sidaas darteedana uu marnabo diyaar u ahayn inuu xilka ka dego oo uu kaliya xilka ku wareejin karo in doorasho la galo oo looga guulaysto si uu qofka ku soo baxa doorashadaasi kursiga ugu wareejiyo balse intaa doorasho laga gaarayo uu isagu sii ahaan doona madaxweynaha somalilan waa hagaag daawadayaal wararka kusoo kordho cadaadiskaas la saarayo muuse biixi wararkeena kale anidinkugu soo gudbin doonaa markan waryheennahainoo dulmaro bal wararkii ugu dambeeyey ee laascaanood marka laga tago cadaadiskaas muuse biixi la saarayo haye saaxiib maxa cusub anu bilonwarareena dagaalka ka soconaya magaalada laascaanood oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxauu yahay mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa wararka laga helayo magaaladaasi ayaana sheegaya in weli laga maqlayo halkaasi rasaasta ay iswedaarsanayaan ciidamada somalilan iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee xaqudirirka ah iyo sidoo kale xoogaga s sc oo isku dhinaca waxaana lagu soo warramay in maanta ciidamo fara badan ay heleen xoogaga ssc kuwaasi oo ka yimid qaybo ka mid a gobolada s sc laisku yidhaahdo ee sool sanaag iyo sidoo kale cayn sidoo kale waxaa jirtay in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka puntland isla markaana kasoo jeeda goboladaasi ay dagaalka si hoose ugu biireen islamarkaana ay xoojinayaan dadka ka hor yimid gumaysiga iyo sidoo kale xasuuqa ay somalilan ka wado qaybo kamida gobolkaasi sool wararka kale ee dagaalka laga helay maanta ayaa waxay sheegayaan in saraakiil culculus maanta dagaalka looga dilay somalilan taliyo kamida kuwa ugu sarsareeya ee milatariga somalilan ayay wararku sheegayaan in maanta dagaalkii dhacay uu ku dhintay waxaana arintaasi si weyn kaga hadlay madaxweynaha somalilan muuse biixi muuse biixi hoggaamiyaha somalilan ayaa iminka lagu soo waramaya in xaalku uu ku xun yahay kadib markii guuldarooyin isexigay ay soo gaareen ciidamadiisa wax uu aad ula yaaban yahay sida ay isaga caabinayaan xogaga ca c ciidamadiisa somalilan oo ay iyagu markaa adeegsanaya wax kasta oo huba maadaama magaalada ay iyagu jihooyin dhowr ah ee kaga soo tuuriyeynayaan madaafiic maanta waxaa lasoo wariyey in qaybo ka mid a masaajidadii ku yaalay magaaladaasi laascaanood ay ciidamada somalilan iyagu ku tuureen madaafiic dhowra madaafiicdaasi oo sababtay in burbur xoogle uusoo gaaro qaybo kamid a masaajidadii halkaasi ku yaalay adaba militariga somalilan ayaa la sheegayaa in intoodii badneed ay isaga baxeen qaybo kamid a saldhigii ugu weynaa ay ku lahaayeen duleedka magaalada laascaanood saldhigaasi oo lagu magacaabo goojacde waa saldhiggii ugu weynaa ee ay ilaashanayeen ciidamada somalilan iyaga oo doonayay in halkaasi ay ku fara adeegaan balse markii ay u adkaysan waayeen rasaasta kaga imaanaysa xoogagga ss c oo taageero xoogla ka haysta dadka shacabka ayaa waxa ay markii dambe eedhla sheegay in ay dib uga gurteen qaybo badan oo ka mid a ee saldhiggaasi waana arrinta sida weyn ee kaga nexisay hogaamiyaha maamulka somalilan muuse biixi kaasi oo isagu qaadan wahyay in a ciidamadu e, ay ka baxeen oo ay faarujiyeen qaybo badan oo ka mid ah saldhigaasi ee gooja cade waana qayb kale oo ku muujinaysa ee jabka soo gaaray xoogaga ee markaasi uu hogaaminayo ee muuse biixi dhinaca kale haddii aynu eegno dadka ku soo biiraya ee dhalganka ee ka dhanka ah muuse biixi ayaa waxay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya hadaba maanta maxaa dhacay duqa magaalada laascaanood ee somalilan ugu magacowna ninka lagu magacaabo cabdiraxiin cali ismaaciil ayaa markii ugu horraysay ka hadlay dagaalka ka socda magaaladaas isaga oo war culus iyo hanjabaadba u diray madaxweynaha maamulkaasi hogaamiya ee muuse biixi cabdiraxiin oo ay barbar taagan yihiin xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka ayaa shir jarayd ku qabtay gudaha magaalada laascaanood wuxuuna ku eedeeyey ciidamada somalilan inay xasuuq ba'an ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin shacabka waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka in la duqaynayo masaajidadii in la duqaynayo kaalmihii shidaalka iyo guryihii dadka shacabka ah halkan aan taaganahay waa cisbitaalka laascaanood madfac baa ku dhacay waxa ku waxyeeloobay hooyo umula xataa masaajidadii ayaa gubanaya ayuu yihi duqa magaalada laascanood sidoo kale waxa uu waxbakama jiraan ku tilmaamay sheegashadii somalilan ee ahayd in laascaanood ay ku dagaalamayaan kooxaha argagixisaa waxaan caalam ku caddaynaynaa anigoo ah duqii laascaanood ee somalilan in aan laascaanood argagixiso ka dagaalamayn waxaa ka dagaalamaya waa shacabkii laascaanood oo naftooda iyo cirdigooda difaacaya xasuuq baa socda ayuu yidhi duqa magaalada laascaanood duqan laascaanood ee somalilan ayaa markii hore horey u taabacsanaa maamulka biixi balse waxa uu ugu dambayn farriin adag u diray ciidamada somalilan iyo sidoo kale hogaamiyahooda waxa uu sheegay in dagaalka uu ku biiri doono maalmaha markaasi soo socda islamarkaana uu isagu qayb ka noqon doono dadka hoggaamin doona dagaalka